hogaamiyayaasha wadani iyo ucud oo ku maraayay safar galbeedka iyo bariga somalilan magaari <laughs> doonaan magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool ujeedka socdaalkooda oo ay ku bartilmaameedsanayeen tuulo ilaa degmo kana soo bilaabeen xarunta gobolka awdal ee boorame muxuu salka ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee hoggaanka mucaaradka somalilan iyo gobolka sool oo ay foodda ku hayaan ayaynu kusoo koobaynaa warbixinteennan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka hee waddani xirsi cali xaaji ca xasan iyo aas-aasaha ayaa safar ku kala bixinayay galbeedka iyo bariga somalilan dhinaca kalena waxa safarka qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga ucud iyo saraakiil ka tirsan isla xusbigaasi maalmihii ugu dambeeyey oo ay deganaan shala'aani ka jirtay bariga somalilan ayaa si weyn baraha bulshada loogu arkaayey iyaga oo ka ololaynaya degmooyinka iyo tuulooyinka somalilan qaar ka mid a markaannu no u kuurgallayna waxa uu safarkoodani salka ku hayaa dhiirigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ah oo ka bilaabantay siddeed iyo labaatankii bishii labiyotobnaad sannadkii aynu soo dhaafnay somalilan gudaheeda iyadoo ay ku mintidayaan taageerayaashoodu cod iyo cududba waxa ay hayaan inaanay kala baydhin ayaa waxay ku tirtirsiyayaan dadka intii aan is-diiwaangelin inay qaataan kaadhka codbixinta ee somalilan iyagoo in badan soo waday galbeedka intiisa badannacagta soo dhigay ayaa hadda waxay isugu soo biyo shugteen gobolka bartamaha somalilan ku yaalla ee togdheer gudoomiyaha iyo aasaasaha xusbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa waxa ay soo jaan marinayaan dhinaca hawdka iyo tuulooyinka halkaasi ku yaalla halka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee faysal cali waraabina uu ku sugan yahay wakhtigan xaadirka ah magaalada burco iyo nawaaxigeeda waxaana ay wejiga ku hayaan gobolka sool iyo gobolka sanaag oo wakhtigan xaadirka ah u dhiman dhulkii ay marayeen hase yeeshee ilowareedyo xogugaal ah oo aannu hellay ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay gobolka sool ka weecanayaan maadaama oo deganaansha la-aantii ka jirtay aanay wax wanaaga ku darsan waxaana <muchana> ay safarkooda gunaanad uga dhigi do doonaan gobolka sanaag oo ah midka ugu ballaadhan somalilan iyadoo ay taageerayaashii ugu badnaa ku lumiyeen degganaanshala'aantii magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo sidii ay u wajahayeen waxaana jaanqaadkooda tabliiqigaah io uu la kowsaday xilli ay ka taagnaayeen degganaansha la'aan siyaasadeed magaalada laascaanood oo loo baahnaa mucaarad iyo muxaafidba mas-uuliyiinta somalilan in loo midoobo hase ahaatee may samayn kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed